maamulka isbitaalka badda cas ayaa bisha barakeysan habalaan awgeed qiimo dhimis u sameeyey 50% ah macaamiisha iyo dadka bukaanada ah ee u baahan adeega caafimaad una soo doonanaya isbitaalka sidoo kalena isbitaalka ayaa soo kordhiyey dhakhaatiir kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta cudurrada haweenka caruurta iyo weliba qaliinka guud dr mustaf muxuudiin macalin oo dhakhtarka cudurrada guud ayaa sheegay in isbitaalku ay joogaan dhakhaatiir kala duwan caadiyan markii aad dhakhtar tahay oo aad ka shaqeyso qaybta cudurrada guud alaaba waxaa jiro cuduro qaybtaas cudurrada guud aada u quseeya oo ay mudan tahay markasta in lala tacaalo nuguna soo booqday isbitaalka qaybta bukaan socod eegtada agaasimaha isbitaalka badda cas xasan maxamed nuur ayaa sheegay in qiimo dhimista ay sameeyeen bisha rabadan awgeed ay tahay mid ay ugu talagaleen dadka inay ugu naxariistaan islamarkaasna isbitaalka hadda ay ku soo biireen dhakhaatiir kala duwan oo qaybaha kala duwan isbitaalka ka howlgeli doona isbitaalka badda cas ayaa horey loogu bartay cudurrada wadnaha iyo qaliinkooda haddana ay yimaadeen dhakhaatiir kala duwan maadaama ay nagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee ramadaan cisbitaalka redsi oo aada ogtihiin muddo sanad iyo bar shaqaynayay ayaa adeegyada uu bixin jiray ayaa ahaay adeegyada wadnaha maadaama adeegyadii wadnihii dalka in badan aynan ka jiri jireen laakiin hadda dalka gudihiisa ay ka hirgaleen ayna hirgelisay isbitaalka redsi waxaan go'aaminay haddana inaan ka jawaabno codsigaas oo aan sameyno qaybihii kaleentooda ka dhinnaa adeegyada caafimaadka isbitaalka oo isbitaalka noqdo isbitaal guud ahaan cudurrada kala duwan qaabila waxaan soo kordhinay dhakhaatiir kala duwan oo kala ah dhakhtar cudurrada guud dhakhtar cunaha dhagaha sanka dhakhtar qaliinka guud dhakhtar caruurta dhakhtar haweenka horena waxaa u joogay dhakhaatiir ku shaqeysa cudurrada wadnaha marka baahidaas markaan aragnay bulshadii codsiyadeeda tixgelinay ayaa waxaan go'aansannay marka qaybahaas inaan soo dhammaystirno adeegyadaasna si buuxa isbitaalka uu bixiyo isbitaalka badda cas ayaa horey loogu bartay cudurrada wadnaha iyo qaliinkooda haddana ay yimaadeen dhakhaatiir kala duwan